السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيارته هذا إن سلام يسود وهذا هبي ونكسن هل كان وأقول وذا ميديا إن شاء الله تعالى عاو وحنك هذا يا أما وحارو إن كان هذا فافا هي وقذب ضع سليها وكيني كلام وحلو يقع إنه قويس بربركة مركور وحنك هذا يا وام حي قويس كده من وحنسيق حيث أنا وام حي فمل بروبلم أما وام حي قويس بربركة أما اللي بعده قويس كوي ماذا محاكيني كلام قويس بربركة إن شاء الله تعالى إنها حسن كهذا يا مرك إن شاء الله سود وهذا دمنتي ناد بعدين سلامي حبيبي ونقسم بعد لا يهي هل كان غدا ونسان وأقول وهذا ميديا هذا نوع صوبتي سبسكرايب تي نوصر لايك شير رحبا كاري وميسو انت بنقوله فإن شاء الله تعالى مقال خطات كبقتينا أما رأي واحد فكر آهي سنة لنك كومين سكشن كن نقوله وهذا إن شاء الله دقنا سيدي كلها تاي أما وحيابها إلاوي قوي سبحان الله دها خويو يا أبي يا عروتو دمل وهذا دقنا وحي رادا وحيابا مرك إسلاي هي واكيني كرنا قوي سبربر كنا محاكمة ده هرتو ما محي قوي سبربر قويس بربر waxa la yiraahdaa ee qoyskii oo si wada socon waaya ama si wada shaqeyn waaya hooyadii aabihii muxuu kala taga ama ilmihii oo la kala qaato dhibaato badan timaada waxa la yiraahdaa qoysku halka ku burburaa ama si wada joogin hadaa marka qoyska iska moosan burburin laakiin maxaa keenin kara qoyskaas inuu bahalkeysmo burburo maxaa keenin kara waxaanu isleeyahay qodobo badan baa keenin kara marka qodobadan isleeyahay waa keenin kara baan ka hadlayaa kulli inta in ka badan inay idinku haysaan waa filayadaban marka waa ila wadaay kartaan wixii raayay fikir ahaysan naga comment section ka dhimanahan marka qodobka koowaad ee aan isleeyahay waa keenin kara qoys burburka ama in la isku dhaco qoysku waa keenin kara waxa kamid ah lack of open communication waxa jira horta communication waa isweydaarsiga macluumaadka ee laakiin yani waxa way yani odaga oo maxaa in xaaskiisa wax weydiiyo ama la hadlo ama wada sheekeysta ama maxaa macluumaad maxaa farab badan isweydiya waxa jira waa qayb ka mid ah communication-ka laakiin marka aan si qaxno si ballaarino open dhahno open waxa laga wadaa marka adigoona xaaskaada waxba ka qarsin adigoona waxba inaan ka qarin in aad wada sheekaysataan oo waxyaabaha reerka oran ama caqabado ku ah ama waxyaabaha aad tixgelinaysaan mustaqbal ahaan inaad ka wada sheekaysataan marka hadii laakiin ninkana ama lacag uu leeyahay ama hanti uu leeyahay ama hantiisa ka qarinaya ama macluumaad kale isaga u gooniyo oo qarsanayo gabadhana ninka ay leedahay ku meel gaar waxyaaba ka qaada hal canuga laba canuga waxa u dhashaba u dhawla ka socoyle maxaa is leedahay qoyskaasi u maleyn maayo inuu sii jirayo ama sii tagnaanayo marka haddii xitaa aysan midba midka kale uuna wax kale qorsheynin laakiin wada xiriir uusan jirin macnaheedu waxa hadda xaaladda meesha taalla iyo xawaasha markaas lagu sugan yahay waxa qofka uu muuqanayo iyo wuxuu rabo haduu qof kale la wadaagin dhibaato inta ka weyn baa imaaneysa qofkii cuqdada baa galeysa stress fara badan baa ku beermaya marka qofkiiba qof kale wuxuu ka aaminaya wax kaluu ka aaminaya marka in la wada xiriiro oo la wada sheekeysto oo qofba qof kale wuxuu qarinaya ama waxyaaba uu aaminsan in la ogaadana waa muhiim marka open communication ka saameyn ku yeelanaya in qoyskaas lagu kala tago ama lagu martay burburo waayo haddii qof walba wax gooni uu aaminsan yahay aan la wada hadlin nin kasta wixiisan qarsanayo waxay noqonaysaa dhibaato noqonaysaa qoyskaasina sida ku sii jiri maayo goortay noqoto maran bay maarta lagu kala tagay halkaas marka qodobka labaad ee aan isleeyahay waxaa ka mid ah family duties waxa la yiraahdaa waa shaqada qofka ama qof walba qoyska ka mid ah oo maxaa qabanayo tusaale ahaan hooyada waxaa lagu talagalay inay guriga joogto caruurtaasi maxaa hagaajiso hantida guriga taala ilaaliso ilmahaas maxaa xanaaneyso guriga adiga si wixii guriga ku saabsan hagaajiso ninkana maxay tahay shaqays waxay tahay inuu banaanka aado soo shaqeeyo reerka difaaco maxaa kaloo la dhihi jiray muxuu ciyaalkii ka warqabkoodii ida isagaa meesha liider ka ah ama muxuu hogaamiye ka ah marka shaqadiisii marka qof walba shaqadiisii isagoona qabsan yacni oo lagu wareero ama waxa arkaysa hooyo magaalada aadaysa soo shaqeynaysa odagani guriga jooga jiifo marka waxay noqonaysaa marka bilcagsay noqonaysaa in shaqadii odaga lahaa ee hooyada qabanayso hooyadii shaqadana ay banaan tahay ama uu leeyahay anugu manaag baanahay maxaan guriga qabanayaa marka caqabadahaas faraha badana waa badan yihiin dhibaato fara badan bayna keenayaan qofkoo micnaha waxay noqonaysaa qayr mas-uul noqdo shaqadii loo dirsaday ama la rabay inuu qabto ama xuquuqdii laga rabay inuu keeno aansan kasoo bixi karin keenay wax waa la wayn karaa waana la heli karaa dhimana laakiin waxaa daran qof inuu isku dayay waayo ama shaqaysa garan waayo taasa caqabada ama dhibaato kale ah marka waxaan leenahay qofku shaqaysa garan waayo ama waxyaabaha ku wareegsan family duties-ka ayadana muxuu dhibaato badan bay keenaysaa tusaale ahaan waxaa ka mid odagii tusaale ahaan wuuba baxay baad haye magaalada u qabtay waa soo shaqeeyay markuu guriga imaado islaanta iska sii jiiftaa marka way jiiftaa ilmihii way iska waxaynaysaa ceebsanaysaa qada umaysan karin odagii dhibaato badan ku imanaysaa waxaa arkaysaa odagii wuu imaanayaa gogoshiisii wixiisii umasii hagaajisano aabihiina imaanaya lama dhihin qado looma diyaarin
isaga waa maqan yahay shaqo ku yimid ee ma shaqo ku maqan yahay marka dhibaato badan ba marka halka ka warmeys marka waxa noqonaysa in odoga iska dhaadhiciyo dhaho gabadhan shaqadeeda ma wagarnaysa wax xitaa inuu yaani marka yaani inuu qorsheeyaba inuu gabadhan ba iska furo mid kale gursado oo macartay uu dhaho qoftan waa areeba ama waa baari ma sida u taqaano inuu yaani ku saleeyo ama qiil uu ugu sameeyo u dhaho gabadhan gabadh maartay fiican maaha mid ku sahayn karta lama arko amid noocaas oo kale isaga tag inuu dhaho eedana waa iska macquul marka hadaba waxaan leenahay si taasi ayna u dhicin waa hooyada guriga joogta inay shaqadeeda garato odag inuu ka maqan yahay waqtigu baxaya waqtigu imaanaya way taqaanaa in ay sameyso ka warqab sameysana isna maartay waa muhiim odagana inuu soo shaqeeyo wixii uu soo heli karo uu soo helo oo maartay soo helo soo shaqeysta keeno waa iska macquul odag intuu baxo magaalada aado ama shaqo kale meel kale uu aado dheer ama maxaa baadiyaba aado wixii uu rajaynayo uu soo waayo waa iska macquul waxaa marka waa la helaa marna waa la waayaa dhimanaha laakiin waxaa dara marka inuu qofka shaqadiisii uusan u dhaqaaqa shaqada rasmiga ahayd inuusan gelin ayaa muxuu caqabad kale ah ama muxuu dhibaato kale ah qodob kale ayaa is leeyahay caqabad kale ku noqonaysa ama qoys burburka keenaya waxaa ka yimaada lacagta ama dhaqaalaha waxaa laga yaabaa hooyada inay lacag gooni leedahay ama muxuu ahaa waxay haysataa muxuu ahaa dahabay haysataa waxayda iibsanaysaa ama markay isguursanayeen gabadhan lacag bay lahayd isagana lacag buu lahaa dabcan kadibna in uu ninka damaaciyo hantida gabadha ay leedahay si gooni u leedahay uu dhaho lacagtaada aan ku shaqeynaya kan hadhow dambena uu la goosto ama uu si xoog uga qaado uu dhaho lacagtan keen waxaasaan ku isticmaalayaay waxaad leedahay waa wixiiga anigana waa leeyahay waa kula leeyahay keen uu macnaha xoog uga qaado yacni xeelad aysan noqon lacagta muxuu dhaqaalaha waxaa kaloo macquul ayadana ah in gabadha ama xaaska ay dhahdo odaga wax ku tuunto ay dhahdo ama lacag ba haysataa waxbaad qarinaysaa maxuu maalin kasta waxaad leedahay waxaas ma hayo waxaasaan u baahanahay shoobinaan u baahanahay dahabkaasaan u baahanahay sariirta bedel gogosha bedel inay caqabad kale ninku noqotana isagana waa iska macquul ninkiina wixii u awoodi waa ilaahay baa ku ogay inuusa waxba haynaba biilkii wa haysanba marka labada dhinacba hadba kan la tuhmayo wax lagu tuhmayo ama kan la rabo in lacagtiisa la isticmaalo ama xooga looga qaado ama xeerad ha looga qaaday dhibaato badan bay keenaysaa iyadana in qoyskaasi qayb ka noqonaysa in qoysku maartay burburo let's call financial financial maxaa la dhihi jiray dhibaata yani waa dhibaato ka imaata dhanka dhaqaalaha ka imaata waaye marka qodob kale aan is leeyahay waxay ku noqon kartaa caqabad waxaa ka mid ah differences in values qiimaha qofka qiimka qofka qofka yacni maxuu qiimihiisa valuegiisa oo kale muxuu qofkaas danaynayaa ma qof xushmad leba ma ku xushmeynayaa qofkan ma ku ogyahay inaad maaratay muxuu aha xaaskiisa tahay ma ogyahay odagaada oo kale hadduusan ogeynba ka waran uu kuleeyahay dee waa iska caadi waa ama muxuu ahaa wax kaleba maaratay aaminsan yahay ka waran muxuu ahaa uu ka aaminsanyay waa qof jaahila aqoonma tusaale ahaan isaga aqoon buu leeyahay waxba bartay lakiin adiga waxba maadan baran wuxuusan ka aaminsan yahay inaad jahil tahay inaad waxba qabsan karin inaadan meel gaari karin inaadan shaqaysan karin in qof gacantiisa waxuu ka dhiibo mooye aana qof kale meel kale wax kale ka heli karin uu ka aaminsanaan karaa waa macquul marka taasna waxay keenaysaa dhibaato kale keenaysaa marka odagana waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa gabadhana waxaa laga yaabaa inay aaminsan tahay yacni ninkan waa ree hebel berri haddaad isku dhacdaan muxuu kuleetiga qabo halkaas uusan dhaafin muxuu luguha ku dheg yuuna naag kala guursanin yuuna hanti badan maarata yeelanin waxaasa ka dhaadhacsan oo ayada macnaha muxuuha ku jirta marka dhibaatadaasna taasna waxay keenaysaa dhibaato kale keenaysaa waxaa kaloo macquula oo aan is leeyahay waa keeni kartaa waxaa loo yaqaano family muxuuha problems am blended families qoysas wada degan waxaa arkaysaa gabar lasoo gursaday oo guriga hooyadeed laga soo waday laakiin wiilka hooyadiisa la ag degan muxuu aha wiilkiina waxaa degan muxuu aha waxa arkaysaa wiilka gabadha uu soo gursaday hal meele waxay wada degan yihiin isaga hooyadiis walaashiis iyo muxuu aha mid kale yani waa qoys dhan oo dhammaystiran oo hal meel hal koomban wada degan ama hal villa wada xadhaysan marka gabadha marka lasoo gursado waxay rabtaa guri ayada u gooni ah waqti ayada u goona inay qaadato siday rabto inay u hadli karto waxay rabto inay karsan karto yacni inay xor ahaatay rabta soo ma marka laakiin haddii laakiin qoyskan yimaado waxaan leeyahay gabadha waxaasi rabtaa waxaas ma rabto waxaas ma la siinaya heblaayo maxaa u siinaysaa waxaas waxaa laga yaaba xitaa hooyadaada inaa adiga isku dhacdaa adiga muxuu odaga ahaa in hooyada ay kugula colowdo oo ay dhahdo xaaskiisu iga jeceli aniga ay dhahdo waa iska macquul laakiin haddaad xaaskanta wadid guri kale geysid halkaas aada joogtaan deganaataan muxuu aha wixii caawinaada ama wixii booqasha ama wixii salaan ah laisu yimaado midba midka kale waa isu xiisayaan laakiin haddaad hal mar wada degantiin
dhibaato fara badan ba abuuri karta markasta dhibaatada ma abuurato laakiin waa laga yaabaa inay abuurato waxaa kaloo ka mid ah qodob kale aas leeyahay waa keeni kara ee goalska iyo expectationka waxaa laga doonayaa marwada inay ahaato waxyaabihii loogu talagalay inay ahaato ama waxyaabihii laga rajaynayo inay ahaato wixii laga rajaynayo inay ahaato waa maxay marka waa inay hooyo noqotaa waa inay reerka labada qoys isku xirtaa waa inay muxuu ahaa protection ku sameysaa ilmihii yacni ilaalisaa hantida ninka ilaalisaa cunadii ninka muxuu usii karisaa maadaama ayada guriga joogto muxuu ahaa waakaasa marmarka qaar waxaa kaloo macquul ah inay dhibaato kale keento oo ah nin hebel maadaama qabiil hebel kasoo jeedo uga dambe ha u dhalin kadibna xilliga markii uurka qaadi laheed oo kale magaaladii aysa waxay leedahay waa xanuunsanahay way soo duraysaa ninkana ma oga marka yacni dad kale ku dhiirigelinaya dhibaatada waa iska fura badan tahay ma ogtahay waxaada waan isleeyahay waa waxyaaba dhici kara haddii xitaa aysan soomaali ahdooda ka jirin waa waxyaaba aan isleeyahay wax kasta qodob kasta waan isleeyahay waayo waa yacni caqabadee ku noqon kartaa qoyskaas qoys burburku waa keliisa aan isleeyahay ayaan ka hadlayaa micnaha marka waa iska macquul inaysan ka jirin soomaalida ka jira haddii macnaha ay ka jirtana boqolkiiba ay aada u yartahay laakiin haddana waxaan isleeyahay waa waxyaabaha dhici kara in gabadhu waxyaaba nooc yacni wax kale aaminta maadaama hadartan soomaalida la kala shakiyey oo muxuu ahaa dadka xitaa isqabisii kale waxay sameeyaan fogaanayaan waa reehebeli waa reehebel lagu kala balkiisanayo marka dhibaato fara badan taasina insha allahu tacaala qaabka qabiilka iyo muxuu ahaa dhibaatada uu ku hayo soomaalida iyo muxuu ahaa qoys burburka qaabka uu ka qaatay iyo waxyaaba noocaasan dib dambe naga soo hal doona insha allahu tacaala iyo dhibaatada ku jirta dagaalada dhacaya dadka isleynaya naagaha lakala furanayo lacagta lakala qaadanayo hantida lakala dhacayo waxyaabaha dhammaan insha allahu tacala waa kasoo hadli doonaa marka inahaas baan kusoo gabgan laakiin aad u fara badan yihiin inta isleydaha idinkuna waa keeni kartaa dhibaato in ka badan ama qoys burbur waa keeni karaa aad isleedihiin ila soo wadaaga qeybta commentga lagu ila wadaaga insha allahu tacaala aada idin salaamaya aada idin jeclahay dhammaantiin halkan waa gulwada media la wadaaga asxaabtiina kale wixii rayi fikir ah haysan waxyaabaa isleeda qodobada ah isleeda waa inaan kasoo hadlaa jeceshahayna qeybta comment sectionka igula wadaag insha allahu tacaala email baan siiyey muxuu qeybta hoose idinku qoran ma videoga qabsatama yacni waxaa galaysaa youtubeka tagaysaa muxuu ahaa gulwada media ku dhufo kadibna meesha linkiga gulwada media u yaallo agtiisa email baa ku qoran emailkaasaa igala soo hadli kartaa wixii raaya fikir ahayso haddii aad janaalkana support gare aad isleedahayna halkaasa iga soo qaban kartaa insha allahu tacaala aadaa maadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu waa nagii laawin subscribe hal subscribe iyo hal like waxay noo sameynayaan isbeddel aada u ballaaran idinkana aada u maadsantiin dhibaatana idinku maaha inaad mar hore subscribe-ta saarteenna waan rajaynayaa aada idin salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu habeen wanaagsan.